in xil lagu magacaaba way fududahay inaa ka dhalaan nagu adag sababtoo aadanaan nahay waa dhiman nahay waxba naga dhinaanaya mar walba wixii nagu aamino waxaana laga rabaa 77 hadaan keenay weyna 60 qofkii 80 gaarsiyana inuu number 1 yahay umaleena maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shaqada guud ee afayeenka booliska Soomaaliyeed markii micna ahaan la fasiro wuxuu noqonayaa ninka wakiilka ooga ah bulshada Soomaaliyeed booliska inuu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka ka jira ee dhanka amniga ee shaqada guud taas waye ee afayeenka booliska Soomaaliyeed wuxuuna micna u leeyahay in bulshada Soomaaliyeed la ogeysiyo lana dareensiyo in dawladda iyo laamaha amniga guud ay u shaqeynayaan hari habeen u taagan yihiin si loo fahamsiiyo shaqada guud ee afayeenka waa taas haddaan u soo laabto muddadii sanadka iyo barka ahayd aan xafiiskan joogay dadku waxaan rabaa inaan baro Sadiiq Sadiiq ma aha ninku cusub ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq iyo aniga waxaan u maleynayaa inaan isbaranay 2007 kii markii dawladda federaalka dib loo onkay ee Baydhabo Jowhar la joogay laga soo laabtay waxaan u maleynayaa dawladda federaalka Soomaaliya 2007 bishii 1 koowaad inay Muqdisho cagta soo gelisay ilaa xilligaas ayuu Sadiiq shaqeynayay Sadiiqna ma ahan shaqsi ku cusub shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq hadii wadani ama shaqsi qaran jacayl leegu tilmaamo Sadiiq waa iga sii xaq jira waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed maanta way ka baahi badan tahay maalmihii hore sababtoo ah bulshadii Soomaaliyeed kooxahan nabadiidka ama argagixisada maanta waxay u gumaadayaan tarab sababtoo ah ayagoo basas saaranay gubayaan ayagoo guryahooda joogay gubayaan marka way ka baahi badan tahay maanta maalmihii hore bulshada Soomaaliyeed in loo adeego waxaanse ku faraxsanahay nin iga sii xaq jirsan wadaniyadda iyo shaqadan qaranka inuu xilka iga la wareego waa ku faraxsanahay laakiin aniga iyo Cabdifitaax iyo idinka iyo qof kasta Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa saxaafadda iyo annagu waxaan ka wada shaqeynaynaa bay'o aysan jirin wax istaraatiijiyad ah oo na kala haga bay'o aysan jirin golihii warbaahinta qaranka uusan dhisnayn ayaan ka wada shaqeynaynaa laakiin sharcigii saxaafadda mihnada saxaafaddu u dhisan yahay isagana u baahan yahay in laga shaqeeyo waxaan ka wada shaqeynaynaa dal 14 sano argagixisa ragaadisay mujrimiin mutamarridiin ah oo dadka ridaysiya oo argagixisa ah ay ragaadiyeen oo ay la degeen oo aysan dadka kala saareynin ayaan ka shaqeynaynaa oo culayskiisa wata walaalkay Cabdifitaax waa mahadsan yahay waxaan ka marqaatay kacaya Cabdifitaax meeshii shalay aan ugu dhiibay 23kii Julaay 2020 halbeeg ka wanaagsan iyo meel ka wanaagsan Cabdifitaax inuu soo gaarsiiyay ayaan horkiina uga marqaatay kacaya maxaa yeelay Cabdifitaax maanta wuxuu igula wareejinayaa meeshii shalay aan kula wareejiyay shilkii shalay aan ku wareejiyay Cabdifitaax maanta igu wareejiyay wuxuu igula wareejiyay si fagaara ah oo ka duwan sidii shalay aan u wareejiyay shalay Cabdifitaax intan hadda isagu uu leeyahay ayadoo qoraal ah ayaan WhatsApp group-kan isku xiriirayna booliska saxaafadda kula wareejiyay kana codsaday inay kula shaqeeyaan laakiin maanta si sidii hore ka ballaaran oo dadkii hore ka ballaaran oo marag iyo marqaatir iyo Cabdifitaax intii ku yiri waa uga mahadcelinayaa waana ku kalsoonaa Cabdifitaax inuu shaqo wanaagsan oo qurux badan soo qabtay haddii Ilaahay noo kasana waxaan qaban doonaa hortiina rabaa inaan ka marqaati kaco in aan ciidanka booliska Soomaaliyeed xafiiskiisa warbaahinta iyo saxaafadda iyo xiriirka dadweynaha iyo sida uu sheegay wacyigelin dadweynaha ah aan gaarsiino in loo aasaaso istaraatiiji mas-uuliyaddaas iyo jaalanjigaasoo la ii dhiibay ama xujadaasoo la ii dhiibaan qaadanayaa waxaan idinka ballan qaadaa maalinta aan wareejinayo meeshay rabtaba ha ahaato goortay rabtay goobtay rabtaba ahaatee in isagoo istaraatiiji leh oo istaraatiiji iyo xeer lagu wada shaqeeyana inaan wareejiyo oo qofki kale igala wareeji doona ama Cabdifitaax noqdo cid kale tan noqday aan kula wareejiyo insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo
كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقراب هذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقا مالية ديت.